haweenka oo rufu wuxuu difaacay in xabdiga la qabto waxay ahayd wax aan goobto ka waraabin erayadu isticmaalay waxaa ka mid ahay in dadka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka soomaalida ay iyagu xaqooda yihiin inay maamulkooda bedeshaan marka haddaynu cabdiilay aynu bedeli karo maxay noogu hayeen madaxdeenna war innaga d d b istraatiijiyad guud aan ka wada qaadano ma jirta laba d d ma jirta d d kinaka iyo d d arsaha ma jirto d d waa b d ethoobia waa mid aynu qeexno istraatiijiyadda aynu ku wajahayno waa midda aan hoggaankeena ka dalbanayno adiga laftirkaagu weriye ahaan in lagu kala garto oo bani aadamku ku kala fahmaan markaad annagana warsanayso jawxa iyo markaad maamulka kilalka warsanayso tii oo keexano cad markii lagu dulsaado eed ma iman lahayn waayo shalayba maanan isku eedaynin iyagoo dhimasho iyo dhaawac bay taallaanu ku wada socnayona heshiis ku ahay wacan oo wanaagsan dhammaan baad xaafayda sharafta badane sida tooska noogala socda shaahiaad sida barnaamijkeena masxafiya siyaasiga ama sida caawina waa kooxda kaadirka o n f oo ugu horeeyo xibrijiin fasteex maxamed cabdi sidoo kale cabdi faarax astan idaajaabaan soo dhawaada dhammaantiin waa dhowna faseex maxamed cabdi cabdi faarax ay noo joogaan saddexdaasi huud baan ugu horeysiinaynaa huud soo dhowow marka hore waan dhowahay aad baad umahadsan tahay ku maatay adigu huudow anigu waxaan ahay magacaygu waa huud sheekh badri waxaan ku dhashay magaalada gunagada ee gobolka jarar haddana waxaan ku noolahay cariga maraykanka waxaan qabta hadda halkanna waxa weeyaan waxaanahay qof activistia community activistia waxaa kale oon ahay saxafi wax ku qoraa waxyaabaha electroniga ah oo online journalist ah aad baad u mahadsan tahay mudane huud dhowaan waxaad soo saarteen warbixin warbixintiinaas waxaad ku qorteen joornaal ka soo baxa jariiradda ethoobia waxaana ka mid ahaa hadallo aad xanaf u dhaliyey miyaad ka midaysan tihiin fikirkaa waxaan u malaynayaa haddaan ku soco su-aashu inay kuugu fiican tahay yaa qoray oo mas-uul ka ahaa iyo wixii ka dambeeya ood kala qaadqaado oo tiraahdo halkaa maxaad ka qabtaan miyaad ku raacsantihiin iyo halkaa yaa qoray waaye yaa mas-uul ka ahaa oo qoray anigaa qoray okay mudane huud qoraalka waxa aad ku sheegteen in hogaaminta o n f ay aad ugu dhuun daloolaan kooxihii nabadiidka amase gumaysiga ku hayay guud ahaan ethoobia gaar ahaana gobolka soomaali galbeed ee t b l f xogtaa xaggeed ka keenteen idaajaha xogtaas waa xog waxa weeye aan qarsoonayno oo babliga taalla akhridayna way wada saaran tahay cadeymihii waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan wixii uu guddoomiyaha jabhadda ku hadlayey xiliyadii uu wareysyada siinayay saxaafadda maxalliga ah ee waddanka dhexdiisa laga leeyahay iyo marar kale oo uu dadka si caadiyaba ula hadlayeen waxaad moodaa mowqif caadiah oo hadda madaxba ay qaadatay inay tahay inay nimankii mujrimiinta ahaa iyo iyagu ay isku dhinac u dhaqaaqaan idinku had iyo jeer waxaad eedaysaan hoggaanka o n l f waxaanad sheegtaan in uu kilalka eedeeyo maxaa la odhan jiray abiy axmed iyo xisbiga b b na uu ammaano idinku ma kilalka ayaad afhayeeno socod u tihiin xaggeed ka socotaan idinku ma o n l f baa tihiin mise xubno kilalka u hadlayaa tihiin su-aashaas waxay salka ku haysaa jahawareerka ay madaxda jabhaddu keenayso oo adigana saamayn kugu yeeshay run ahaantii waxa annagu aanu diidannahay waxa weeyaan mucaarad iyo muxaashid midnaba inaanaan ahayn waxaanu doonaynana waxa weeyaan jabhaddu inay ama na tiraaha mucaarad baynu noqonnay oonu safkaa gallo ama ayna tiraaha muxaafid baynu noqonnay ee safkaasayan ku jirraaya sidaa u ogaada laakiin bari iyo galbeed u kala foofka waxaa jahawareerka keenay taa weeyaan waxa qoraalka naga ku cadna waa taas aynu diidannahay aanu naqdinayno jawaabtaadan kaa raba okay anagu waxaanu nahay xubno jabhadeed waxaanu nahay xubno urur waxa aanu saluuganahay iyo waxa aanu diidanahay ama aanu siyaasadda ururka ku dhalinayno o n f ama aanu ku dhalinayno hogaaminta ururka waxa weeye lugna bari dhigga lugna galbeed dhigga in la jahwareeriyo xubnihii ururka iyo in la jahwareeriyo taageerayaashii ururka dadkuna kala garan waayaan in ururku yahay urur muxaafida iyo inuu yahay urur mucaarada xisbigan la yidhahda b b waa xisbiga talada haya waana xisbiga o n f mucaaradka ku tahay in xisbiga o n f oo xisbi mucaarada ah uu qeyb xisbigii b b a soo dhaweysto oo uu ka dhigo inay yihiin dad lala shaqayn karo oo wanaag falayaal ah qeyb kalena uu ka dhigo inay yihiin waxaan u arkaa inay siyaasadda ururka waxaan u aragnaa inay siyaasadda ururka dhaawac ku tahay ayna u qalmin
مبادئ إيو شرفت أوركو ولي هاي واحدة كفليين مركا جهوريرك أوركو هجامين تيسو أي حبني هذا قصمين سي الشعب وينها أنا أي كمتها محمد عبد سؤال شو جوابت لنا كهرباء ها وريعد ياد بدو ما صنطا يوريدا جوا سؤال في عن وانا مدة جهوريرك فرح بدل كان تي مظن إن دتكو أي فهمان أرين كان يدنكو ما يشيغين بي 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 قيبتي ذي بوراليه داد أمان إيسان ودقرب متهين قيبتي كل الكنا واتكسور جيدان وامدة أنقوبة أنقوار رسالني عدان ونعي حبنيه أوروكا وآه وحان إلا حدا قيحنين استراتيجيه دي أوروكا إلا حدا وحا كلية إزبدل وسميي نهداد في رسوحيركي ينظامكي أوروكا وكلية ماشي قريقة هايد ولو بدلو ونقالل لكن لمقيحين استراتيجيه دي أوروكا مركا وامدة أن لان هاي ور استراتيجيه دا يجي دي سعودك أوروكا حال قيحو حديثة أينو مقرن إيساي أينو رهانو بورلي دينا وينو رهالي قلين تي نقمون نايد إنو مقرن إيساي وعرضاني وحكومة دي ماشي كتشرتي إن مقرن إيساي ميالاح أي كل جيدة تطوشك اللو إفيو وحد مدعين أن قرم مرني تسعلا وحاكو وفلان مركي أد السبب حد اللي تشوي واد أبيدين إن مقرن إيساي قدوميهو وقعان رسمي أكو قادم واي ديسكي اللي ودا فديي ayadoo marka ay taa ku tusiisay raali gelinay BBB meesha fadhiday laakiin markii dhiskiga la soo baxay go'aan marka muhiimadu waxa weeyaan war anaga BBB strategic good aan ka wada qaadano ma jirta laba BBB ma jirta BBB kilka iyo BBB arsa ma jirto BBB waa BBB Ethiopia waa mid aynu qeexno strategic aynu ku jahayn waa mid aan hoggaankeena ka dalbanayno in ku cilcelinayna in ilaa hadda taaganahay weeyaan strategic laga midaysan yahay aynu sameysano wad naasan walaalkay عبدي فرح كسع هذه آه الدولة ما سنتهي أسد سؤال شو حرم لنا يا وحياة هيد وقام أنت أورك وحد كوالين إنسان إن أي كل الكنا وحكي الشيء جيسو أما يالين إيسو دولة ديتوبيا دولة ديتوبيا رئيس تو حلو كشبيه يمكن ما أفهم بدو تهين ديجان كصومالي لا سلاس سلاس هيد بانش على هاي أنا جا وحنقة ما جرتو عرفتي ورانايسا انانو ايداينو هوغامتي اورورك waxaan shirin aan ku eedeyno sababta keenaysa waxay tahay ururku wuxuu lahaa hadaf iyo ujeedo waa in la kala garta waxaanahay oo ah inaan oo walaal fahay oo walaalna mabda iyo ujeedo yey lahay tii oo qeexano aad markii lagu dulsoodo eed ma iman lahayn waayo shalay wa maannu isku eedeynin iyadoo dhimashay iyo dhaawac ay taalaanu ku wada soconay oo heshiisku ahay waxa marka maanta keenaya hoggaaminta urur dimuqraati ka tahay dadkii aan isku dunta ahayn ee isku waxa ahayn na aanu ku dhaganaano kuwa aanu ishaynayno dagaalabayna cadaawadu naga dhaxaysay ee gumaysanayayna aanu amaan iyo raali gelin haddii ma tantay umarino hoggaaminta waqtiga kooban awgeed hood bandi bugu noqonaya mudana hood qoraalka waxa ku jiray in hoggaaminta ONLF ay difaacayaan dambilayaashii dadka xasuuqay iyo abdiilay deegaanka Soomaalidana hore ayaanu hadalkaasi uga haynay wax cadayma abad haysan Soomaa oran kara hadalkii deegaanka un baad idinkuna sii faafinaysaa idaacha waad mahadsan tahay waxa fiican adiga laftirkaagu wariye ahaan in lagu kala garto bani aadamku ku kala fahmaan marka anagana warsanayso jawxa iyey markaad maamulka kilalka warsanayso in adiga laftirkaaga sidii qoladan jawxada ee ku dhaganahay aan ku garan weyn ciidada warsanayso oo dadku ku fahmi waayaan mushkilad bay noqonaysaa su'aashaadan ah waxay u doodayaan nimankii dambilayaasha ahaa cadeyn ma u haysaan cadeyn waanu haynaa qoraalka meel badan bay cadeyntaas kaga xusan tahay hadii laakiin hadaba ku soo qaado waraysi afyeenka tabaddu u bixiyay baad weyd oo dadka kula ahaa difaaca abdiilay markii la qabanayay maalintii mabda' jawxa ma ahayn wax la isku ogaana ma ahayn waraysiyadii dambe ee gudoomiye cabdiraxmaan sheekh mahdi uu bixiyey baad garanaysaa oo bishii sideedaad sanadkii hore 2026 waqti ku beegnayd jariiradan caanka ah ee hadii standard uu siinayay haddii aad akhrido waxa magaca hadii lagaa qariyo qofkaa la warsaday oo wuxuu yidhi keliya lagu tuso waxaad u malaynaysaa inuu yahay lawyer khabiir ah oo u doodaya cabdi ilay inuu qoray
ورئيسك أو بحيي ميلها عجيب كاه قرال كنجر هذا كحصا وحكم لا إنه يلي حرق الله حرق منافقني ما كشرت ما كوي خلال صوح حرق تكريه قام حا سك كلي الله حرق يا أيضا مركا أتقرن يسوي إنه هب كا واللوير كود دفاع إلها ونريت هاي كان يلا حرقنا كوي خلال هلا كيان ماشي ضاد وكان نقول هاي وكان واسح واضح دين وهجاك كوي خلال ضان صاق قبته إلا جري هذا يا هاي ميلك لو حكم ذا عادي اللوجة دقيبة دور كي وكل بعتدي وضن كذا عادين وحبا بهين ولا عادي قرينا يقول ليه وحوها وحيرا مع الهين وحيسقوا ماشك أهاي إنه وين عيد كلا وين إن لدق على من وقتي دمبة يسقوا وحوا يستي وماشي عيد ما دفرها بدن وحاسو لنا فيه مركا قرال كل حد بقى وابو وضع ضيم بس يدو قلنا يهاب ولا وضع ما تنتهي أدبل ما تنتهي فصح كسع سؤاشا عن صاحبك ويدي يتوتر أدبل ما تنتهي وري إذا جاء وسؤال أنتي مهمة ضد كنا أي أي عاد سوي الدين يعني ضد كنا جنادا ليرانا لقي عباين أي أي أميسي هني نعنو سؤال شن عنو عنو ألف فينو سدوا شيء هو أرتقالكو أرتقالكو كل حسنة أنت بدن عدي مه سبب تعسي هدي عنو واحد كذا نقله عبد إلي يهجم أنت أوركا قيب كمدا حكوا كل من دبي si urkuna isku waafaqsanayn oo isku raacsanayn markii uu horeeyay mar labaad abdi ilay markii dawladda federaalku ka qaaday talaabada military afayeenka urku wuxuu difaacay in abdi ilay la qabto haqiiqahan ween wada dhageysanayney waxay ahayd wax aan goobjo ka wada ahayn inta aan ka xasuusto uu ka hadlay laba idaacadood oo kala ah sida iyo VOA-da erayada uu isticmaalay waxa ka mid ahay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Soomaalidu ay iyagu xaq u leeyihiin in maamulkooda bedeshaan marka hadaynu Cabdi Ilaahay aynu bedeli karno maxay noogu hayeen madaxdeenu 10 sano taasay soo noqonaysaa waxa kamid ahayd inuu yiri afayeenku booliski localka ahaa dadka shacabka ahaa ayaa istifaacay marka waxa kamid ahayd in gudoomiyaha ur wareysiga uu siiyay adis standi oo sida uu saaxiibkii sheegay waxa kamid ahayd in markii gudaha la tagay xubin kamid ah xubnihii jabhada oo meel fagaara qeexaya Cabdi Ilaahay dhibaatadii dadka u geystay in qayb waxa kamid ahayd in afayeenka ururku wareysi uu dhawaan bixiyay uu ku sheegay in dagaalkii ka dhacay ogaadeen oo ah dagaal qabeel ah oo ah dagaal sokeey marka waxay taas oo dhan ku tusaysaa sida iyaga la duunayo in loo khafiifiyo dambigii ay lahaayeen iyo sida looga dhigo wax aad u taag daran oo aad u yar دور كي يكون هاي، هذا هو ما صنفه. عبد الفارح، كسر. صحيح ماذا يحب ماذا كي يبدو وين؟ كم إذا يسأل نهاي، عبي ما هلا هيو، حيالها كم يتكعو حيت هاي، وح لعي شيء إن عبدي لي يو هجامي تور كوكل من نيروبي، كنا وضع هذا الإثيوبي لوت المامي أو نلف، سيوسن أورك حتى هو فقصني، كذبنا. ويهاي وده هذا الكي يهشيس كهذا ضد كأي كوار يرسين إلى جرن لا يهاي يكوس هذا معه هو أدمودو إن لا يهاي تكره بين ولد جعل بين عدي لا يهشي نحل جع أي تكره هاي سراكيل تكره أي عدي لي أي جينا يسنتين إلى هذا واحد ما إلا وش هذا سعيد سود بين المصطفى إيوه and حلي تري وسيرك هذا يو سيرك أريمه دبده يتوب يعني قبتشو كهاي أو إنت أكون معه إنت أنا كويت تامركي لقى تجو، بحد وجهي ذن ونعي سي ونخراتك وضعهين، فيانك وركو، سبب بي بي سي الله الله ينول يروح حاله يابله، يضن هري لا ياب كيف صرنا ما يصنعي، ودوقتي هي وحكة لا ياب بدل نيسين شيرين، ميت بين آدم وقال الوجود بحيله لا تشيله، ميت بين آدم والله يسكو صوره عقد أفك لقى ساره، وحكة لا ياب بدل وتشيله أدوك سامر الله عنو. aya waxaad maqleysan BBC iyo VOA laba inuu afayeenka ururku kala aha waxa la yaabaa in lagu duulay dawladdii kilalka ka dhisnay deegaanka Soomaalida ka dhisnay waxaanu markaan markay wax la yaab kale soo bikaaba inuu san jirno inoo dhin markaan ka hadlayno deegaanka dadka degan iyo dadkeena xurriyadda u dhaqdaqay saas darteed cadeymaha ayay ka mid noqonaysa inay tahay difaac iyo isku ogaansho inay jiri karaan ka dhaxeeya ama iman karayaba hoggaaminta ururka qayb kamida iyo Cabdi Ilaahay
ها وحين أجن هاي ديان كان تعديد كدعي رنتي أي نشرين أدوين الملك كدعين هذي تشتن أي أدو يرتهاي عدي تعدي لو بيستي سجود كلو بيستي هذا نوح أوروبا نيت وضد كي أورو كان غير الأور كان يكسو تشرين وضد كي كيسس كان بيستي دمبيرن بيستي أي دعوة كفران أو محكمة عالمية إلا فلان أو محكمة هيردا إلا فلان أو تيف الضرر كإلا فلان وحاي هاي إن مجرد يساعي إنه جان كي نكمل قلي وعينا سعفينه يسعفيس أولو باقي ما وحى وحافيني هو يذا سديد ويلي دشيل ل للدلي ما وحى وحافيني أضيع غير كثير إن هلا بابي ما وحى وحافيني ضد الله حسوقي أولو يا وعيني هل أم لا أوقف كسب شوية ما ضد كسبه وحافين مسوجان كأنا الفا وحافيني مركا مهم ضد أو أه إن إنه تشو كوي فين وحوي هرتبل أن كتشو أبن عفيس كيا بحنكرة taas aan muhiim ah in laga jawaabo oo la qaxo afiska ma bixin karto ee hoggaanka ururku ma bixin karo waxa bixin kara dadkii dulmiga loo geystay soo waxay hoggaanku ay ka gaabiyeen in magaranaysay ay toosho ku yaan ninka shalayto ahaa qaaday boolis ah ee maanta xukuumadda mustafa si dalacay ee meeshii uu joogi ka si dalacay in ila salba marka aan leenahay macallimadeena iyo wadmaatanta mudane yaa isku qasan bay ka mitay thank you aad badan ma tan tahay ee hood baan ku soo noqonaya ee mudane hood dacwoyinka xiriirada Ethiopia kamida sooma noqonayso nooc kamida jaajusnimadii ee hore ino soo martay waxa kalifeena journalka ku soo qortaan okay orta erega jaajus aflagaadadiisa markii laga yimaado uu yahayba ee cidna in ruux ah mooyey ruux kale in lagu yiraahdo ayna ahayn hadana macnaheysu waxa weeyaan ruux laba dad oo colaadi ka dhaxayso col ah inaad qoloxo ka qaado qolada kale u geyso ci wax maanta Ethiopia ma la colba ma waxba kala qarsoon sawt kuwan ma aha la amaanayo xitaa markii uu meesha baalaskiisi ra'iisul wasaaruhu oo dayac tiray loo hambalyeynayo madaxdi jabada oo hambalyeynayo si leeyihiin oo kursi qurux badan soo iibsaday halkaas ay ka gaareen wax kasta oo sameeyaba inay u sameeyaan oo ay u marka kuwaas cid waxu jaajuusi mayso inta wax ka badan oo kale xafiiska wuxuu ka furan yahay ugu weyn aad sababa haddii Ethiopia jaajuusu baahan tahay xafiiskaas ka shaqeysanaysa network la isticmaalayo waa Ethiopia telefoonada la isticmaalayo waa kuwa Ethiopia baabuurta la isticmaalayo hawada dhan ayada control show iskale marka anaguna dad col ah oo nu u kala jaajuusna meesha maba joogan shaqa jaajuusnimana nabagama oo baahno nimanku iyaga meeshii farfadhiyaba oo ay tuubooyin ku wada xareysan yihiin wixii war ayaa looga baahdo waa laga soo miiranayaa waqtiga loo baahdo ami waan fahmay halka laakiin qoraalka waxa ku jiray in jilibka kamida beelaha Soomaalidu ay minjaxaabinayaan nabadgelyada Ethiopia waa ay jilibka aad u jeedeen aad leedeen waxbu minjaxaabinaya su'aashaas meel kale aad ka keentay waa khaladkii Google-ka wixii lagu soo tarjumay oo adigana ku soo gaaray weeyaan marka su'aal quman oo qoraalka ku saabsan inay ahaato iyo su'aal qoraalkii ka baxsan oo loo jigeeyay inay ahaato laga jawaabi karo labada wax xeyaa ma jirto yaan kula yahay meel ay ku qoran tahay oo qoraalka hadda anagu aanu ka doodeynay ee meesha yimid ah qabiil ya dawladda Ethiopia majxaabinaya iyo qabiil baan nabad lidku ah iyo qabiil baa qabiil lidku ah midna ma meesha kuma jirto laakiin waa shay uu dee ugu gal calaabta iswada bedelaysay intii Google-ka la gashado ee marka dambana la keenayay qoraalkaaga inaana ku jirin wax qabiil oo aad sheegtay isla markaana Google-ka lagu soo turjubay maxaa cadeymo aad haysan mise kala soo turjubeen bay u dhigan tahay jawaabtaaduna kaagan hadda adigu aad weydiinaysa meel laba kuma aana arag Google-ka xitaa kuma aana arkin laakiin waxaan arkay farsamo guud oo dhacaysa isbuucan oo ah maqaaladii Ingiriiska ahayd oo intee la qaaday oo Google-ka la geliyay lagu soo turjubay oo af Spanish ku jiro af Portuguese ku jiro oo afaf kale oo aan garanaynin ay ku jiraan oo boqol wax isu bedelay oo ciyaalkii intay soo qaadeen meel la dhigay oo sidan uu yiri la leeyahay marka kaagana mar haddaa tiri qoraalkiiba ku jiraa waxaan baatay oo farshinadii noocaas ahaa oo aan iska hubsanin inaad soo qaaday qoraalkaygu wuxuu ku jiraa mareeg caalami ah sidii uu maalintii u qoraan buuna ilaa hadda u qoran yahay ciddii u baahata wax qoraalka ku saabsan inay wax iga weydiiso bari iyo bari dambe iyo goortay doontaa noqotay dib aad ugu noqonaysaa bishan 12-keedii ba maqaalada la daabacay wax edidaa oo lagu sameeyay ma jiro wax aniga kontroolkayga ka baxsan weeyaan maanta waxaan wax ka bedeli kara ma aha shariirad caalami ah baa qortay dad xitaa think tanks aba oo experts aba ku sameeynaya hadda ba research kale ka dhex sameeynaya wixii aanan meesha ka idin
marka qoraalkaas ha lagu noqdo hana laga dhaxyaadiyo su'aashaadan hadda adigu aad aad meesha keentay inay ku jirtay in kale aanu kaasan cadayn u haystaa inayna ka mid ahayn aad baad mahadnaqtay mudane waxaan ku soo noqonayaa guud ahaan dhinaca fasax baan ku soo noqonayaa mudane fasax dhawaan waxaad soo saarteen war saxaafadeed iyo bayaana ayaad soo saartaan horey waxaad uga koobnaydeen 80 xubnood waxaad soo saarteen bayaan idinkuma waxaad tihiin xubno ka mid a o n l f oo wax diidan mise waxaad tihiin garab kale oo o n l f ka dhinac dilaacay oo awood buuxdo u leh in ay wax dhaleelaan waxna soo bandhigaan idaaja waad mahadsan tahay annagu marka koowaad waxaanu nahay xubno urur waxaanu nahay xubno jowxa ah waxaanu aaminsanahay mabaadida o n l f waxaanu usoo dagaalanay oonu waktiga annagii ugu badnaa soo gelinay qadiyadani sidii mabaadiida laga leeyahay iyo ahdaafta laga leeyahay ay midho dhasho waxa aanu diidanahay iyo waxa aanu saluugsanahay waa khalad ku jira maamulka o n l f iyo siyaasadiisa waxa aanu doonaynahay waa o n l f oo saxanta waa o n l f oo hagaagta waa o n l f oo wixii laga filayay wixii laga doonayay buuxisa ma nihin garab kale ma nihin xisbi kale war saxaafadeedka aanu soo saaray waa mid aanu ku ifinayno oonu ku bildhaaminayno oonu doonayno inuu ka weeciyo o n l f qaladaadka siyaasadeed iyo qaladaadka maamul ee sida joogtada ugu socda ee sababi kara in ururkani uu sumcaddiisii iyo karaamadiisii labadaba uu waayo guuldaraystana okay aad baad u mahadsan tahay mudane maxamed cabdi unbaad idinkuna kasoo dhinac muuqateen ee horena waxba umaydaan diidanayn khilaafka unbaad qayb ka tihiin baa la odhan karaa marka haddii aydaan xalka qayb ka noqon karin inaad iska aamustaan soo ma habboonayn aad baad u mahadsan tahay wariyeed waa su-aal fiican waxaa jirta annagu waxaanu aragnaa dhalilaha jira iyo in mabaadidii ururka la baal maray middaas baan annagu yan usoo shaabaxnay oon u muujinay ii sheegeen in aan magaranaysaa ee ka hadalo sixitaankii ururkii xubnahan aada sheegaysid iyo annagu dareen baan wadaagnaa lahanshaan wadaagnaa sida iyagu ay u dareemeen in uu wax khaldan yahay baan annaguna u dareennay waana ka simannahay arrinka ah in ururka la saxo oo mabaadidii ururka la qeexo oo ii sheegeen jahawareerka jira ii sheegeen laga baxo marka marka aad leedahay sowma fiicnayn inaad aamustaan waxaan isleenahay dadku inay ogaadaan baa muhiima ma ahan markii koowaad ee khilaafkan imaanayo khilaafkan ururku waa mid soo jiitamay muddo dheer soo socday jaranjarooyin kala duwan soo maray marka waxaa jiray marxalado marka la fiiriyo xilliga lagu jiray aanan sida maanta aan wax usoo shacbixin aanan usoo shacbixin karin iyadoo markaas waaqicii lagu jiray aynan saamaxaynin laakiin maanta markii aynu isku daynay inaan si hoose u xalino ii sheegeen waxyaabaha jira in ururkii uu si hoose isu hufo ee lanaga dhegaysan waayey ayaanu soo shacbaxnay marka xubnahaas golaha dhexe iyo annagu waxaanu ka simannahay dareenka iyo danqashada waxaanu diidannahay jahawareerka ururka dhexdiisa ka jira oo rabno in aynu samaysano wax aynu commonka nahay platform inaan samaysano political platform ama ii sheegeen mabaadi siyaasadeed oo ma garanaysaa ay duulayn inaan samaysano unbaa rabnaa marka iyagaas iyo annagu ma kala fogin sixitaanka unbaan ka simannahay aad baad u mahadsan tahay mudane cabdi faarax xubnihii khilaafku ka dhexeeya ee golaha dhexe maanta waxay bilaabeen shir albaabada u xidhan yihiin in ay heshiiyaanna waa suurtagal haddii ay heshiiyaan idinku khilaafkiina maad sii wadaysaan mise heshiiska ay qaateen baad idinkuna qaadanaysaan waxaan raadinaynaa annagu khilaafba maaha waxaan nahay xubno urur mar walbana waxaan ku qanacsannahay ururka o n l f oo ahaada ururkii o n l f ee la yaqaanay markii la helo ururkii o n l f ee la yaqaanay waxaan nahay ururkii o n l f ee la yaqaanay in la heshiiyo la wada hadlo waxa saxda ah laysla qaato waxa khaladkaana layska saxo waxaanu doonaynay wey aad baad u mahadsan tahay mudane huud mas-uuliyaddan iyo matalaadan yaa idin siiyey yaad matashaan maxaad had iyo jeer bayaanadanaad soo saartaan yaad daaha dabadiisa jooga dadku taasay isweydiinayaan waa hagaag annagu mas-uuliyad na saartay jo xubnaanu nahay shaqooyin baan soo qabannay kuwo kalena waan haynaa bulshiilkii dhexe ee jabhadda waxaanu ahaynada hogaaminta dhexe ee waxaanu nahay ururka
aqligii maskaxdii baan nahay generation kan dambaan nahay hadda yimid inta badan ilaajada dib ugu laabato yabaan hadda aadka u dhacay waxa weeyaan dadku xitaa waxay kala garan la yihiin khilaafkan sidoo ku bilaabmay iyo goortu bilaabmay iyo waxa soo dhanba iska wada laaqmaysa iyo hebel iyo waxaan u urdiisaba wuxuu ahaa urur mutadawac nina mushahar lama siin jirin nin waliba isaga intuu la yimaado qorigiisi iyo qaadadiisa buu sida ku halgami jiray uu ku socon jiray tii baanu derigaana saarayd ay u dhinteen ay u baabe'een ee loo aasay tii baanu ilaa hadda ku taagannahay nu shaqadeedii wadnaa muranna kama taagna anagu inaanu wax ku leenahay jabhadan oonu dhaleeli karo oo xaquna siinaya iyo xeerka ururku wax doodahu ka taagan haba yaraatee ma jirto dadkaa isweydiinayana waa dad aan aqoonin dhaqankii jowxe iyo sida ay ahayd jowxe waxa weeyaan urur dadweyne lahaa weeye dadweyne isugu yimid oo wada yeeshay xeer baa la dejiyey oo dadku wada controlayo framekaasaa lagu wada jiraa xeefka xeerka qofkii ka baxa hadduu xun yahay iyo hadduu madax yahay isku sibu u celinayaa u qabanaya marka mas-uuliyaddana saaran oo middaas weeyaan waad mahadsantahay mudane fase xalku muxuu noqonayaa aad baa u mahadsantahay ilaajaa xalku wuxuu noqonayaa annagu waxaanu diidanayn oo ay doodanadu ahayd in ururkii oo nala fuu khalad ku jiro maamul in khalad siyaasadeed jiro in ku xeer jiro marka waxa annagu aanu doonaynay waa intaasoo hagaagta waa intaasoo saxanta okay maxamed cabdi xalku muxuu noqonayaa walaal xalku wuxuu noqonayaa in gudoomiyaha iyo hoggaanka ururku ay wada fadhiistaan ka naqaashaan oo isweydiiyaan war muxuu yahay khaladka jira iyo madmadowga jira oo la saxo madmugdiga ururka dhexdiisi soo galay in la qeexo mabaadidii ururka in ay qeexnaato inagu ma waxaynu nahay urur mucaarad ah oo xisbi siyaasiya baynu nahay mise xisbi mabaadi ka duwan xisbiyada kale ee jira aaminsan oo ah sida saraan kale inaynu shacabka gaarsiino ay ka tash inaan gaarsiinayn mahay oo ina la ogaada annaga iyo xisbiga kaleeta ee maanta ka jiri kara deegaanka maxaan ku kala duwan karaa ku kala duwanahay oo lanagu kala garan karaa in la qeexo istraatiijiyadda ururka in la qeexo oo la yidhaahdo ahdaafta ururku waa iisheegan kow laba saddex ayna noqoto mid hadday noqoto xubnihii ururka taageeradii ururka iyo mujtamacii ay u muuqato sifo iisheegan uu qofku isweydiiyo maxaan onalif ugu xelan karaa ama maxaan onalif uga xelan karaa inay caddaato xalku marka waa middaas baan yaan lay timaado ma jirayo mugdigan iyo saysaysigan marka taas in la qeexaan yaan xalku aragnaa mudane cabdi faarax xalku muxuu noqonayaa halka wuxuu noqon karayaa aragtidayda iyo sidaan wax u aragno ururka ONLF urur buu ahaa la yaqaano urur siyaasi ah haddana ah urur hubaysan ummaddana wax u ballanqaaday inuu meel gaarsiiyo ay ahayd lagu ballamay xornimo xornimada xeerka ururku wuxuu xusayay in lagu raadiyo waddo kasta oo suurtagal u ah waxaa hal noqonaya oo halku ku jiraa soomaalidu waxay tiraahdaa geel jira geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jiraa qadiyadan dadka deegaanka degan ee soomaaliyeed baa iska leh haddana waa la kala lahaay oo waxaa kala lahaa ninkii shalay la dagaalamayay iyo ninkii u dagaalamayay way kala leeyihiin ee naftiisa iyo waqtigiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa ku bixiya halka waxaa kow ka noqonaya in la kala garto kii la dagaalamayay iyo kii u dagaalamayay xal muxuu noqonayaa huud sheekh fududdiin xalku wuxuu ku cad yahay saaxiibadiina sheegeen qoraalka gabagabadiisiibana ku cad yahay waxaa loo baahan yahay siyaasad shaqayn karta inay la timaado kol hadday gudihii etoobiya tagtay nidaam cusub oo etoobiya hadda ay kula dhaqmi karta inay la timaadaa loo baahan yahay waan ognahay heshiis difaaca oo ay soo gashay ma jirto awood difaacdo ay haysataana ma jirto siyaasadda adduunkuna waxaan xaq baan u leeyahay kuma shaqayse afar arrimood oo iskhilaafsan bamayso waxay inay qaybna tuurto oo duurka ku jira siyaasahan hadda kuwii dagaalkay weli ku shaqaynaysa ay ku joogtaa oo in waxba ka bedelin waddamadii xidhiirka la lahayd ee berigii dagaalku socday weli sidii xidhiir ula leedahay halis bay halkaa kaga jirayaan dhinaca kada kale mucaarad iyo muxaafid miday qaateen ilaa hadda ma jirto way ku dhex laaqan tahay oo marna xaggan ay u boodayaan marna xaggan jahwareer iyo dabeetna waxaa imanaya conflict baa meel kasta ka imanaya waxaa kaleeto oo jabhaddu ay u baahan tahay siday saaxiibaday sheegeen inay kala hufto dadkii la dagaalamayay iyo dadki u dagaalamayay dad wax laysgu dari kara dadkaasi ma aha cadaalad bay dadkani u baahan yihiin ha lays cafiyo dhib ma laha laakiin doodeeda ha furto jabhaddu xubnaha dhexdeeda ha ka furto ha la keeno sidaa ha lagu wado
انتا وحي نكسو كوبينا دودنا دحمرتي حبناها كادركا او انا لف وكبية ديدي سياسة دا اياها بسمي سعودكا انا لف اي وقت حادركا اياه وقامنتا وصرايسا او انا لف او عايشيغان ان اناي اوادين سيدي لوباهنا وقامنتا سياسة دا اي اروكاسي او انا لف وما تنتين ميلكا سيكوبكا سوچوكتا